runtii waxaynu doonaynaa innu ka hadalno dhowr qodob haddii allah awoda leh uu noo saamaxo mudada aan ku jirno kow waxaynu ka hadli doonnaa hubka isbuuca soo socda dowladda soomaaliya loo fasaxi doono waxaan ka baqayaa hubkaas haddii qaramada midoobe ay soo fasaxdo in dadku ay isku laayaan baan ka baqayaa waa tuhun weyn waa dareen weyn oo meeshaa jira isaguna

marka in isagii oo aan soomaaliya oo dhan xukumin ama aan maamulin layidhaahdo hubkaa soomaaliya loo fasaxay macnaheedu waxay tahay in loo fududaynayo in qof walba intuu hub iska soo iibsado waayo ciidan bad ma qabno ciidan bad ma lihin maadaama ciidan bad aadan lahayn oo baddi soomaaliya aadan kormeeri karin ama aadan kontarooli karin ymayl oo bad ah adigoo haysta inaad dhahdo

dawlad midaysan iyo ciidan midaysan ma laha ilaalo xeebaha soomaaliya ilaalisa oo midaysan ma jirto dowladda federaalk ee hadda noo dhisan ciidan midaysan oo dawladda soomaaliya layidhahdo ma jiro magaca dawladda soomaaliya hawiyaa ku shaqaysta xamar bay joogaan caasimadday joogaan dhowr iyo tobanka degmee caasimadda ayagaa maamula saldhigyada ayagaa maamula booliska ayagaa maamula ciidanka u badan boqol kiiba sagaashan waa hawiye marka sidaa iyadoo ay jirdho soomaaliya aan dawlad dhabal ahayn ssi wanaagsanna aan waxba loo qaybsan haddii laiaado haddii layidhaahdo soomaaliya wax ka jiraan runtii hubkaas loo soo furaayo soomaaliya anigu maogl ma ogoli laanno waxaan u oggolayn beelaha dhow islaayaa beelaha dhow islaayaa ii muuqda waxaa ii muuqda reer hebel buu hubka u xidhan yahay in la yidhaahdo reer hebel baa hubka iska leh

nin walba gurigiisiibaa u xiran haddii hubka loo fasaxo hubka in la fasaxo way fiican tahay aababbt lagula dirirayaa laakiin xasan seikh soomaaliya o dhan mma xukumo haddii rwaayadda caalamka loo akhriyay aan iska dayno xasan soomaaliya ma maamulo dekada berberey miyu masulka yahay waa may dekada boosaase miyuu maamulaa may ma dekada kismaayuu maamulaa may ma maamulo rag baa haysta qaab qabiil baa loo haystaa qabiil walba caalam buu samaystay u gaar ah isaaqu calan bay samaysteen majarteen calan buu samaystay iyo harti ogaadeen iyo mareexaan calan bay samaysteen hawiya laba calan bay samaysteen gobolkii banaadir ee caasimadda ahaa ayagaa samaystay ayagaa iska leh waataad maqlaysaen xaad abgaal iyo murusada <muchos> isku haysta in la kala qaado duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka in laba qofood laga dhigo oo nin walba qof uu qaato halkaasay maraysaa murusadaa wuxuu ku doodayaa duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka in la kala qaado laba laga dhigo marka soomaaliya halkaasay maraysaa haddana waxaa loo soo fasaxay hubkii marka hubkii haddii lasoo fasaxo maxaad filan kartaa weye maxaa ka imaan karaa maxaa noo muuqda qofka ahadda waxaa jooga qofkaan ka hadlin ma garan kara waxaa soo socda marka anigu ma qabo in soomaaliya hubka loo fasaxo waayo soomaaliya heshiisah ma jirto dowladnimada soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay ma jirto khayraadka lama qaybsan haddii ay ku ron yahay wax la qaybsaday ma jirto marka in layidhaahdo hub baan u furaynaa hubkaasaa ka wada dhaxeeya anigu runtii waxaanu arkaa lugooyaan u arkaa codka lama maqlaayo miya

dadka soomaaliyeed laga beec mushtaro sida bariiska iyo burko kale looga beec mushtaro hadhowna ay noqoto in laysku laayo hubkaa acd e, majaa lam waa l wawaalau lan hubkaas anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa laandheeraysan baa laysku laynayaa

hubkaas haddii la fasixi lahaa xataa anigu ma raacsanayn agadimaamarba somaliomaliamaxamarba ma aha nin walbo madaxweyne oo yimaado xamar buu joogaa xamar somaaliya ma noqonayso somaalia waa gobol baddeedu dherarkoodu waa aqyamayl wey badda soomaaliya intaasoo xeebo ah yaa ilaalinaya hub baa lagala soo degayaa dekadaa ku yaalla wax walbaa lagala soo degaya yaa mas-uulka ah yaa damaanad qaadaya ciidanka ilaalinaya aawi ma jiro marka in dadka been loo sheegay layidaahdo soomaaliya hubbaa loo furay walaalayaal hubka soomaaliya loo furo waa kii aaqhira samaankii aakhiray isugu dirayaan aakhiro ayagaa isku laynaya aakhiro bay isugu dirayaan ayagaana isku laynaaya qabiilada soomaaliyeed qabiilba qabiilku ka xoog badan yahay buu dili doonaa reerba reerku ka lacag badan yahay buu hub u gadan doonaa waa maqlayseen hawiyihii shalay lalahaa kocoy hawiyoy e gaaljecel iyo baadicaddo iyo jajeele iyo murusado iyo ma haysaa nimankii murusado ahaa raiisul wasaaraha soo noqday saddexda saniiya barka e haddii la kuu ro yahay gabadhoodii madaxweyne farmaajo uu qabay e maqaam fiican dowladnimada ka haystay maanta waxay taagan yihiin waa ku dulmannahay saami qaybsiga dowladda